halabuurka ganacsiga la jaanqaadaya baahida bulshada qaybaha kala duwan waxa uu door muhiim ah ka qaataa horumarka dad iyo deegaan intaba. Halkani waa shirkadda Somaliland General Workshop oo ka mid ah shirkadaha farsamada gacanta ee gobolka Togdheer, si gaar ah uga hawlgasha samaynta, toosinta, midabka beddelista iyo naqshadeynta gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Taas oo halabuuray Mukhtar Cabdi Jaama oo ka mid ah dhalinyarada wax ku baratay magaalada Burco. Waa farsamo ku cusub magaalada Burco marka loo eego qaabka ay u shaqeeyaan garashyada kale. Shaqaalaha ajaanib iyo sidoo kale Soomaali isugu jira ayaana fulinta farsamadan cajiibka ah u darban. Muqbaahiyaha caalamiga ah Star TV ayaa maanta booqday xarunta shirkaddan oo ay ka socotay shaqadu, waxaanan halkaasi kula kulanay maareeyaha guud ee shirkadda Mukhtar Cabdi Jaama, isagoona faahfaahin naga siiyay adeegyada kala duwan ee qabata shirkaddani. Marka hore soo dhaweynaya Star TV iyo Khalid Bakayle dhammaantiin iyo sawirqaadaha, mar labaad runtii maanta waxaad igu soo booqateen xafiiskaygii, waxaan ka warbixin doonaa haddii aan la ka dhigo adeegyada shirkaddan ay bixinayso. Waa shirkad weeyaan, adeegyo fara badan bixisa oo wax weyn kala duwan oo ku xidhan wax weyn baahiyaadka gobolka Togdheer, khaas ahaan weliba gobolka aad ugu taxaluqda. Adeegyada ay shirkaddan bixinaysa waxa weeye ugu muhiimsan kow waa gaadiidkii aan doonayno si casri ah inaan wax weeye u qabanno oo uga shaqeyno, hadday noqoto toostoosintii, hadday noqoto midabka bedelistii, iyo hadday noqoto wax weeye shaqooyinkii kale dhammaan wixii hoos imanayo dhan. Marka dhammaan activity-gaasi iyo toostoosin iyo rinjiyeen iyo midabka bedelistii intaba waa laga helaa geerashkan. Geesta kale waxaanu wax ka weydiinay maareeyaha guud ee shirkaddan Somaliland General Workshop, waxay kaga duwan yihiin shirkadaha dhigooda ahiya. Waxyaabahaan doonayno runtii geerash way jiri jireen hore oo waxa weeye magaalada ka jireen, laakiin waxyaaba badan baan kaga duwanahay. Kow, waxaan kaga duwanahay xagga quality-ga shaqada. Quality-gu waa waxyaabaha runtii aan kaga duwanahay dadka. Shaqada aan u qabadana qofka hadduu gaari ku dhaco oo waxa weeye uu tiirarkiisu dhammaadaan oo shaqooyin weyna u baahdo, waxaan u dhiganaa halkii ay wakaaladdu ay soo dhigtay. Shaqaalaha ka shaqeynaya waa shaqaale ajaaniba iyo shaqaale Soomaali way isugu jiraan, laakiin ajaanibka ka shaqeynaya waa shaqaale aqoontoodii, xirfadoodii iyo wax weeye kartidoodii leh. Halkanna wax weeye ay ku cusub tahay gobolka iyo wax weeye mandaqadaba. Marka waxyaabaan kaga duwanahay waa kow waa quality-ga, laba waa price-ka, iyo saddexna wax weeye time-ka. Time-ku waxyaabaha wax weeye runtii ay dadku ay aad u kerkareeyaan, ay ilaaliyaan. Gaariga markaan u qabanno oo naloo keeno, aan laba cisho u qabanno ama saddex cisho aan u qabanno, waqtiga aan la ballannay anagoo weliba form ka saxeexayna, heshiis ka saxeexayna, contract aad iyo u gelayna, gaariga ugu dhammaan activities ay ku caddahay wax laga qabanayo ayaan time ka u qabannaana, xataa saacaddu ay sugan tahay, xataa saacaddu la baxayo ay sugan tahay, aan hadal lahayn. Marka taas waxyaaba aan kaga duwanahay. Marka waxaan doonaynaa runtii gobolkan iyo weliba gobollada bari oo dhan, waayo maanta caynaba qaar laga keenayo iyo laga sheegayay iyo gobollo kale ka shisheeyaba baabuurtu way ka yimanayeen, sidoo kale imanka xataa buurama way ka yimaadeen, ilaaba dhowr baabuur baan ka hayaa. Marka waxay ogaadeen, waxay dadku ogyihiin inay la socdaan, ay karteen baahidu wax weeye halkay taalo iyo adeega halkay yaallo iyo farsamadu halkay taalo. Marka farsamo casriya weeyaan oo wax weeye ka duwan farsamooyinka hore ee gobolka yaallay iyo dhammaan mandaqada yaallay. Labada adeega ee runtii shirkadda laga helaya waa karaynta cagafyada. Karaynta cagafyadu waa waxyaabaha asaasiga runtii, hadday wadooyin noqoto, hadday balliyo noqoto, hadday noqoto beero la qodayo, intaba dhammaan waa laga helaa activity-ga meesha. Sidoo kale waxa jira adeeg kale isaguna muhiima oo ah karaynta riigaga ama qodista ceelasha. Qodista ceelashu iyaduna waa ama soo saarista biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Waxaan ku xidhanahay sharaa'ig fara badan oo haysta riigaga haysta. Marka waanu hayna adeeggaana. Shirkaddan Somaliland General Workshop ee magaalada Burco ayaa wax weyn ku soo kordhisay naqshadeynta iyo sidoo kale samaynta gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ay baahi weyn u qabeen gaadiidleyda gobolka Togdheer. Garashkan waxaan ku arkay maxay ahayday gacan fudayd. Muddo yaro kooban baan u imi, muddo yaro koobanna waan ka baxay. Si wanaagsan baa laygu shaqeeyey, time baa laga qabtay, waqti baa laga qabtay daqiiqadaha. Marka geershada kale wuxuu ka duwan yahay, yacni wax taymo lagu siinaya ma jirto. Adeegii aan doonayna waa adiga arkaya gaarigaga, xagga dambe duqad baa kaga dhacday, si wanaagsan baa laygu qabtay iyo soo dhaweyn wanaagsan. Aad iyo aadna waan u mahadnaqaya. Khalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.